maamul goboleedka galmudug oo dhaca bartamaha dalkeena aynu ku nool yihiin bulsho aad u fara badan waxaa ka jira dareen cabsi oo ay dadku ka qabaan khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19 iyo faafitaankiisa walow magaalooyinka qaar aanay weli heli karin qalab caafimaad iyo shaqaalihii u tababarnaa ayaa haddana warbaahinta qaranka oo wada qaybta ugu muhiimsan fariinta wacyigelinta ee la xiriirta khatarta xanuunkan COVID-19 waxa ay maanta kulmisay aqoon-yahanno ku sugan galmudug si ay ugu jeediyaan bulsho weynta reer galmudug talooyin looga hortagi karo xanuunkan saameynta weyn dunida ku yeeshay ugu horeyn cabdi maxamed jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib-u-heshiinta galmudug iyo xubin ka tirsan guddiga caleemasaarka madaxweynaha galmudug ayaa ku taliyey taladan soo jeedinaynaa marka waxa weeye dadka soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa daraawiishnahow dabaashaadana sido ilaahiinana ku kalsoonaada oo ilaahay cabsidiisii sida hadda qalbiyadiina ka muuqatoo kale u haysta ilaahay cabsidiisii ilaahay kan wax dilay inuu yahay wuxuusan ogeyna ayna soo dhaafi karinin taas waxaan qabaa qof kastaba oo imaan leh inuu saa u qaato waxa uu heliya inaynaan dhagaha ka furaysanin wax caalam ka dhacahaya wax dariskeenni ka dhacahaya waxa guryaheenna muxuu ahaayta iyo xaafadaheenni ka dhacahaya inaynaan dhagaha ka furaysan aadan cismaan xuseen qoryooley oo isna ah xubin ka tirsan guddiga caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay in iyadoo weli deegaanada galmudug aan lagu hayn wax kiisa ay haddana dadku qabaan walwal baahsan xaaladda cudurka koronaha ee gobolkan hadda aan joogo ee galmudug xaaladiisu hadda wax confirmed kiisa oo si professional loo soo gudbiyey ma jiraan laakiin cabsida aan qabnaa waxa weeye xuduudihii oo furan xuduudihii dhulka oo furan jaadkii oo weli soo gala maamuladii oo aanan wax ku filan ka qabanin inay xuduudihii iyo kontroolaan qalabkii iyo shaqaalihii u tababarnaa oo aanan weli la geynin xuduudaha saa darteed dadka galmudug iyo maamulka madaxweyne qoorqoor waxaan rabay inaan ku booriyo inay xoogga saaraan xuduudaha iyo wacyigelinta dadweynaha dadka galmudugna waxaan ka codsan lahayn inay guryahooda joogaan qof wixii aan necessary ahayn socodka aan necessaryga ahayn aan muhiimka ahayn macnaha inay yareeyaan distancigan ay ku dadaalaan maxamed aadan qalabxoor oo soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dalkeenna iyo wasiir hore ee galmudug ayaa sheegay in fariinta looga hortegayo khatarta xanuunkan ee ka socota gobolka ay tahay mid gaabisa waxaan aaminsanahay wacyigelintu waa gaabsi sida hadda ay ku socoto waxaan ku boorin lahaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka oo dhan in ay adeegsadaan any means amase qaab kasta oo dadka wax loogu wacyigelin karo tusaale waxaa ka mid ah idaacadaha localka inay adeegsadaan in la adeejiyo bahda caafimaadka oo degmooyinka iyo gobolladaba jooga oo ay si physical ay u tagaan suuqyada iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaan oo boorarkooda ay qaataan oo dhibaatadan weyn ee dunidii curyaamisay in dadka sidaa wax loogu sheego culummada masaajidada laftigooda waxaa laga rabaa in aysan yareysan cudurkan oo ay dadka wacyigelin u sameeyaan oo masaajidada iyo meelaha kale meelaha maxaa la yidhaahdaa haddee ay siyaarooyinka ay isugu yimaadaan iyo meelaha ay ku digriyaan iyo waxa iyadoo la mamnuucay bay haddana weli jirtaa